Ku soo dhawaada saaxiibayaal muuqaalkan. Sidoo kale khabiir Martin Owen oo ku dhashay Britain waxa uu ka mid yahay aqoonyahanada sida weyn ugu dhuunta suugaanta iyo afafka dunida, gaar ahaan af Carabiga iyo afafka lagaga hadlo Geeska Afrika sida af Soomaaliga iyo af Maxaariga. Dr. Owen oo hadda wax ka dhiga Jaamacadda Oxford ee dalka Ingiriiska waxa uu si weyn u aaminsan yahay in afka Soomaaligu ka mid yahay afafka ugu hodansan dunida, isaga oo cuskanaya dhinaca maansada. Dr. Owen oo lagu waraystay magaalada Addis Ababa sanadkii 2004 in afka Carabigu leeyahay 16 badood oo laga maansoodo, laakiin badaha afka Soomaaliga aan ilaa iyo hadda la soo koobin. Inta hadda la qoray ee laga garanayo waa 32 badood oo ah labanlaab marka laga eego afka Carabiga. Tusaale, waxa aynu ka dhigan karnaa aabaha miisaanka maansada Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Maxamed Xaashi Dhalan Kaariye, in badan oo ka hadlay xeeldheerada afka Soomaaliga iyo qannaamadiisa, iyo sidoo kale abwaankii weynaa ee Allah u naxariistay Ibraahim Warsame Hadraawi oo goobo badan ka cadeeyay inaanu jirin af ka xeel dheer afka Soomaaliga. Haddaba qaybtan waa qaybtii labaad ee muuqaalka. Qaybta saddexaad ayaana soo gelin doona saaxiibayaal la socda. Keliya af Soomaaliga marka laga reebo luqadda Carabiga oo uu ku soo tegay Qur'aanku, isla markaana isku soo wada duuba, hubaal afka Soomaaligu waxa uu yahay mid kaligiis bixin kara ama meel kaligiis istaagi kara. Dhinaca kale, waxaa hubaal ah in ay jiraan dad badan oo af Soomaaliga ku aaminsan in af Soomaaligu yahay af la isku keenay ama aan tisqaad ahayn. Fikirkaas oo runtii aan noqonayn xog-ogaal la'aan. Nasiib darro, dad badan oo u dhashay ayaan xog-ogaalkoodu ahayn hodantinimada afkeena, waxaase waajib ku ahayd inay waqti badan u huraan barashada afkooda hooyo. Run ahaantii, qofka doonaya inuu ka bogto dhaqanka iyo afka hooyo, wax barashada ugu filan ururinta suugaanta afka Soomaaliga iyo fahamka macnaha qotada dheer ee ka hawraarta afkeena. Tix iyo tiraba sheekada isku soo jirta. Barashada dhaqanka iyo caadooyinka nolosha ku salaysan tahay waa bulshooyinka. In aad wax ka barato waxa la isku soo raacay in ay kaga filan tahay barashada suugaanta, taas oo la hubsaday in aad si dhammaystiran uga helayso xog kasta oo ku iftiiminaysa bulshadaasi.